목표세요. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أتمنى ربنا دي السلامة يا ملك ستوكر تشوك تنبا ان عبد وخا قاض ما هذا حال مص اد بنا نركو سلام يا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو رأسد أوكو سلامة كل قفك بلي آدم كانت نور هاي ده هذا الكاميرا ما هذا ان وحياة ما بضن وايد فر بضن بعد ذلك السومال لان كتيرة واحد نشربنا وحياة بقى كتيرة إنه نسي عقلي أنا وحقيقة أي نبغى هذا الله وحد لك كتيرة إن عيد كستا وريس ومال لأن نبدأ نكود آد بيار ما هو واحد الله وحا هذه الشيء اللي قصوا على العليان وحويا عدالة ترضى شيء قال لي لا عبد الله ترى ضايع وقب بطن وحي خيس وما اللي انا اذوق الله ان حتى بو حلا يا با حكومة ما انت ترى هاي سو عبد الله ترخو تلموتي تمين انا ارجع عبد الله ترخو شعلاته وبلشدي وطن كاكو رقنا يدنا اي مرور بك سوع العلين يسو هلا هلا عتالت ان مركا انو سي حقيقة اوغا هذا الله سيستم كان امك كتيرا يا حكومة دا كل مية وحاي كل رقم يسا عتالة تشو الشرعي تشو ظلمي بضن وحا طبعا ينتشا ونصيب تشد وقوين تا طلق السومالي لان انت عبان ايسا يا انت ان عبان اني مدى وطن كان يوقع لحيا وصيب تشد وصيب وحيطا مركو السياسي قولت دي بدك ليو ومدنا اينا يقولو لكن محو هايستا وحو هايستا اتيرو ايو هايستا وحا ودع ايو وحا او بيبين ايو وحا او حاد ايو وحا صوردان وانو اتيرك وكاكلا هايستا او قبيلة بلشدا كتا اغيرسان عدالة دخدا ما ها أنو سانو أركينا وطنينا يان تلك سومالي لان سعيد هاي بونك السلامة
وما ضنينيا ترك سوماليلان. هدي اي او ضنينيا سوماليلان وحلي انو قبيل كوغو تاجيري مايي دلك وحن امد قيلنا سوا حكا قيلنا سوا عدالة ترك تهينا در عدالة هلقا هلو لكن انو كوغو راعي مايي عدالة ترك تاسان ليه تاسان ليه هن بربركا يسكا هرماتكو هذه تشير روحو كدعا سياسة عدالة در بلشدي سيكولا كعاي و اي بيشي سيناكو تاقيرتي و اهلك عدالة در قتمات هدا دي مكا بيشي سوي دي سو متل المصبحي او ترى هذا انا در يدلع بيالهان كل معلهن خيرهان دي لمعلهن وحنا لذيهن عدالة بان ربنا يسامي قيب سحقه مكاس ايا ديدين سيادات كتير احضو وحاو كوو شوابا قرار ماي ما ايجي مع الوحاد كاها عدلاش وحو ايجي او كلمة دلالي احضو حكومة عما موسسو هذا القاد كيس تاسينا وقت كنت مع دبر بركو أديرو أدم كل سلام وقت كنت مع دو بر بركو لا بقف ومن عدالة درت تاجيري من عدالة تاجيري عدالة ربو لحد ودم حكي مادة آخر كوه حكي من يقرح حكومة هذا كرتها ولي dadku meel sukay ka hadlayaan kama dhawa haday tahay qabyaalada way ku sii soconaysa haday tahay dulmiga way ku sii soconaysa kuliba waxay beelaha kale ee Soomaaliland la rabaan inay dalkaba dibadda ka dhigaan haday awooddoodu suurto gasho قال بالله كفطري يعني وحا يكون في كريان يا وحا شعب يعني عدالة وديدي ولا بكلفه وحا يكون في كريان ما انتين انا عدنا وباهنين عيد الله يا هايستان وارقي ادوى ديك سيدان عدنا انا وشوشين هاي تاسين اسمه مالا ما فعسا ومايا مفهن سنة ciidan kan ay ku faanayaan inay yihiin beelaha Soomaaliland inay yihiin ma fahasna in shacabka qabigiisu uu ciidan ilaahay iska wada yahay beel kastaaba ay maanta heliso 10,000 oo hubaysan ay heli karto tigni kan yar arkayaan quri a ka yoon ba markii horeba lagu furta tama amsina haday habadi dhacdana inaan beelna qaxahay midna ay deganaanayso ay sida dalka u sii ahaynayso cashuurta sida u boobiso sida ummadu u boobiso haday taa u haystaan ma dhacayso inaan midna qaxda midna joogto lagama yaabo waxaan leeyahay wadadka aan imi ka hadlay waa Ismaaciil Axmed kaasoo kale wax ka hadal buu qoray cadaalad wax laga weyno ka hadal laga hadlaaba ma jirto cadaalad ayaa laga hadlayaa oo la baadi goobayaayo Soomaaliland saa lagu raadinayo yani waxay ka wada gubanayaan marka tilahdo war dalkan cadaalad lagu dhaqo ilaahay baan idinku dhaariyay bal ummad dhan oo ka gubanaysa war cadaalad hal helo ma weligiin aragtay oo ka xun kalbada
waa inaan kaa ismaaciil oo kale wax ka hadal buu kuleeyahay, qof weyn baa tahay, muxuu rabaa bal inaan ka hadlo, wuxuu rabaa inaan qaado dilkeena nimcaa fadhido umada u qaado oon been umada u sheego. Wa yani fikirka ay aaminsan yihiin xukuumadda talada haysa dadka dabada ay ku hayaan ee beel ahaan kasoo jeeda. Laakiin waxaa ka qurux badan cadaaladan aan doonayo inaad adiguna doonto, taasaa wax walba ka qurux badan. Haddaynu taas isla fahmi lahayna, waxaan umalaynayaa dalkeenu inuu horumar gaari lahaa. Laakiin dalkan maanta aynu joogno, ninka isla wax ku caburi waa ni aan guna jirin, waa nin aan guna jirin. Cismaan Cumar Dool, aad baan ku salaamayaa. Maanta quri cid ma caburin karo xil ama darajo la isku taxaa cid xaqeedii doonaysa oo cadaalad rabta ma hor joogsan karto. Maanta waddanka waxaa ka socda cadaalad darro aad iyo aad u fara badan oo saameyn badan leh. Waa cadaalad darro soo taxnayd dhowr iyo labaatan sano oo cid ka qaylisay iyo cid jutiraaba aanay arag. Ummadana khiyaali kale iyo been kale lagu jeedinayay. Waxaan umaleynayaa taasina maanta way soo gabagabowday. Bulshada way taabatay, shacbiga way taabatay cadaalad darradu, way taabatay eexdu, way taabatay dulmigu, way taabatay qaraabakiilku. Waxaa arkayseen liisas lasoo saarayey oo agaasimayaasha ah, oo agaasimayaasha wasaaradaha, golayaasha iyo hay-adaha dowliga ah. Beelano 26 bay haystaa, beelano hal bay haystaa, ama laba beesha u badan. Bal waa cadaalad darradaas intay leegta. Waa laba beelood oo dalkan Soomaaliland u siman. Beeshii madaxweynuhu kasoo jeedan 26 xubnood ba haystaa agaasime. Beelihii kalena labalaba iyo midmid ba haystaa. Markaa miyuu noqon karaa madaxweyne dalka iyo dadkaba u siman? Ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa dee nin reerkoodii uu shaqaynayo oo beel kasoo jeedan buu ay weeyaan. Waxa weeyaan qaarba maanta waxay ku difaacayeen markii xubnaha baraha bulshada lasoo dhigayay liisaska ah. Yaa soo magacaabay bay kuleeyi, de Muuse muu soo magacaabine wasiiradaa soo magacaabay. Wasiiradu ma inu isku wada reeray soo magacaaban talo? Waa maya, waa maya. Weliba Muuse wuxuu ku sii adag yahay cidda ay tidhaahda cadaalad samee inuu weliba ku sii joogsado haddana. Beelba maalin uta hadlaysay fiqishini la yidhaahdo lahaydiin saami qaybsiga ka hadlaysay inaanan dalka waxba ka hayn. Xubintii madaxtooyada ku joogto bedelay, yuu ku bedelay weliba nin beeshiisa ah. Ayaan darada intaan laegeeg. Waa dulmi sidiisiya, waa cadaalad darro sideediya. Ma oga xukuumada ka waaweyn oo ka quwad waaweyn inay cadaalad darradii burbursay. Ma oga. Waa mid wax la yaaba.
waxay u haystaan in ciidan jeegaamaysani ama reeraysani uu difaacayo oo ummadda kale uu qasab ku haysan karo ayuu haystaa. Taasina maanta mid soconaysa maaha, mid soconaysa maaha. Xarig dadkan xaq dirirka ah ee xaqooda doonaya caburin la caburiyo ama xarig la xiro desiyaad baraha kusii haysan lahaa. Oo weliba intu dadka soo xiro hortaada dad badan saa ugu tooganaya si loo baqdo ayaa la baqan waayey. Dad badan ayaa imika iska xiran oo aan maxkamada la keenin. Oo xabsi un sidii loo geliyay ugu jira. Faa'iido kuma gaarayaan, laakiin dadkii xaq u dirirka ahaa ayuunba taas sii xoogeynaysaa. Anu Muuse Biixi waxaaban u aqaanaa diiriye. Cabdicasiis waahi Cusmaan Yuusug. Waxaan u haystaa Muuse inuu diiriye yahay. Anu waaban ku sii farxaa markuu shan ummadda kalaa xilka ka qaado shir heerkooda geliyo. Waayo shantaa uu ka qaadinaa. Markii hore shaqayar bay waxaynayeen xaq u dirirka ku biirayaan. Wuu sii xoogeynayaa baasha, wuu sii kululeynayaa, wuu sii kicinayaa. Laakiin waxaa ka daran lahaa siyaasad qabowo reeraha kalena kolba laba siisa oo isagana afar heerkooda dhex geliyo, taasaa ka daran lahay. Laakiin baasha kululeeyo, dadka soo wada eriyo, reerkooda ka buuxiyo, anu waxaasoo dhan waan jeclahay. Waayo ummaddii xaq dirirka ahayd ayuunba sii xoogeysanaysa. Cali Xirsow, aflagaada way hadhantee soo qabsa haddaa doonaysa ummadda aad u jawaabtide. Waad soo qabsan kartaa, waan ku soo qabanayaa. Haddaad Muuse difaacaysa iyo cadaalad darrada, soo qabso. Ma soo qabsan karo dee, mana hadli karo, ummadna waxuma sheegi karaan. Waxay kaliyahay ku mudan qof cadaalad ka hadlaya inay afkooda ilaaliyaan oo ka muraarad dilaacaan. Ilaahow cadaalad darraha nagu dili. Waxaan leeyahay waan soo qabanayaa weliba caawa qof kasta oo xukuumadda dulmiga iyo cadaalad darrada ka kowga ah cidda difaacaysa si caafimaad qabtaa loo doodaya, waa soo qabanayaa, way soo codsan karaan. Waxa weeyaan markaa anu Muuse diiriyaan u aqaanaa ummaddan aada moodo inay fallayd ay foorartay, way soo diirayaan. Iminka aada bay u soo diirayaan. Waxaan leeyahay markaa shaqada ka sooriyo 100 reer samatara ha magacaabo, yacni 1000 garxajisa ha sooriyo, oo 1000 Arabe ha eriyo, oo 1000 Hartiya ha eriyo, 1000 Samaroona ha qadiyo, 1000 Ayuuba ha eriyo. Waxaa imanaysa in ummaddu gacmaha isqabsato oo si dhaba ay uga hortagaan. Markaa maanta waxaad arkaysaa wafdi lahaa bari bay u baxeen. Maxaa balnasiib darada ka xun xukuumadda maanta aad dugsanaysaan
dad baa isla xukuumad baa dugsanaysa. Ma xukuumadda wasiir waxaa laga soo diri kari weyday wasiiradeedii oo dhan. ilaahay baan idinku dhaarshay shaqaaqo laba beelood oo meel wada degan oo in badan iminka shaqaaqadoodaasi soo noqonaysay iyo gacanka hadalkoodaas, xukuumadda dhan ee wasiire ay u dirtay iska weyday, bal maxay markaa talada ummaddu ay ka sugaysa waa maxay? Bal hal isweydiiyo, ragu u diray bal dib u eeg. Waa xukuumadihii labadan xukuumadooda kulmiye xukuumadihii ka horreeyey weeyaan, ragu diray. Marka xukuumadiisan musabbixi ama xukuumaddan kulmiya miyaanay muuqan in hogaamintii ay ku guul daraysatayba oo aanay laba qof oo ilmaadeera ama isku abtay oo halkaa isku dilay mar hadday waxbaba ka xalin weyday, rajo inaan xukuumadda laga sugin. Umay qaylo dirteen xukuumadihii madaxweyne ku-xigeenadii siiraayeentii ka horreysay, umay qaylo dirteen lawa nasiib darro. Wuxuu yeedhay Xasan Ciise xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur ahayd, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo xukuumaddii Ciyaal ku-xigeen ka ahaa, Axmed Yuusuf Yaasin oo xukuumaddii Riyaal ku-xigeen ka ahaa. Xukuumaddiisi maxay noqotay? Waa wada uloo u la qaata malabay noqotay xukuumaddii Muuse. Muxuu caddeeyey in xukuumaddiisa laga tala fiicnaa, laga waaya aragsanaa, laga aqoon badnaa? Ayuu caddeeyey. Markaa xukuumaddaas gudaheenii arrin ka dhacday, xallin kari weyday, ee guul ka gaadhi kari weyday, ee u qaylo diratay maamuladii xukuumadihan kulmiye ka horreeyey inay soo xalliyaan, ninuu rajaha ka sugan. Intaasaaba inoogu filan waxay xukuumaddaas tahayba. Marka yuu meesha u joogaa, wuxuu u joogaa reerkooda qabyaalad boob iyo dacbude u joogaa. Mar hadduu laba beelood oo Soomaalilana xallin kari waayey, xukuumaddiisiina cid uu diraba ka waayey, dee gabiile buu meesha u joogaa. Reer gabiile iyo Juun ayuu joogaa, 26-ka Juun iyo gabiile ayuu Muuse meesha u fadhiyaa. Markaa waxaa leeyahay reer Soomaaliland anigu indhaha aan ku arko maanta waxay taagan tahay dalkan oo la badbaadiyo iyo dalkan oo burbur madaxa la gala. Taasna maxaa lagu helaya? Dee wanaag lagu waa, baryo lagu waa, saxaafada lagu soo qoray laga waa, midna laguma hayo taas. Mar haddii intaaba lagu waayey, da waxa inooga soo muuqda waa wax la wada garanayo, waa wax la wada garanayo, waxa inooga soo muuqda markaan runta ka hadlayno. Ummadda caqligooda yar ee dadka la xaday qaar ee lagu jihaynaya reer hebel baan Soomaaliland doonahayn ama reer hebel baa dagaal wada, waxaa waxba kama jiraan. Waxaa Soomaaliland burburkeeda koob ka ah
cidii cadaalad darada dalka ku dhaqaysa iyo inta shacabka u tumaysa ayaa kow ka ah. maanta ummadani waxay fahantay indhahoodu maanta warba inay tiqaataan meel iskagama jihays mayaan. ummadani maanta waxbay arkaysaa, waxna way maqlaysaa. cadaalad darada lagu dhaqmayaana maaha wax isqarinaya, wataa maalin walba liis lasoo dhigayo baraha bulshada. qof damiirle ayaa qajila, nin dhan oo iskale ummad baan u talinayaao maalin walba haddana hortiisa lasoo dhigaya liis dhan beeshiisa ah oo beelihii kale o dhan ka qaylinayaan ka qatan yihiin oo ku dhiga oo ku oo weliba taa ku faraxsan. uma taliya been buu sheegaya, wuxuu u taliyaa qoys ayuu madaxweyne u yahay. nin arabaan ahay muxuu madaxweyne gu yahay? musabbixii ma aha aniga, mana aqbalayno noo mana aha. bal inta liis lasoo dhigay beesha arabka dhexeega shan iyo afartanka agaasime ee ka jira dalka, xubin baa beesha arabka ka jirta, xubin ayaa beesha arabka ka jirta. madaxtooyada eega, hal xubin ayaana beesha arabka ka jirta, oo shaqaalihii hore ah weliba, shaqaalaha dambe waxba kagama jiraan. ima aha madaxweyne, weliba aniga iyo beeshan aan kasoo jeedaba mid looma aha. waa xaqiiqda markaan ka hadlo. hadduu isleeyahay wasiirkan eegayn dhee rabadaanta ilaarka bisha way bilaabtay iyo waa maanta idib wasiirkan yidhaahday khaliil, iyo kan lacaagliistee laaweyn wasaarada yar wasaarada aan jirinba loo dhiibay bilaa guriga ah. hadduu haysto labadaasi inay beel dhan u hayaan gembi kama jirto, ama laba sultaan oo laba aqal loo dhisay ay beel u hayaan waxba kama jirto. maanta indhaha sidaasaan usoo jeednaa, si toosa ayay maanta indhahay ugula socdaan oo ay dhagahay ugula socdaan. waxaan leeyahay cidda markaa u haysata inay beeli cabanayso, waxaan leeyahay gumaad jirine somalilan oo dhan baa cabanaysa laba beelood mooye, somalilan intii kale wada cabanaysa. intii kale cadaalad darradu way saamaysa. maxay raadila ka cabanaya beesha samarood? mise banaanbax buu ahaa ay ku taageerayeen xukuumadda? dhulkii ay xaqa u lahaayeen iyo beerihii awowyadood ayuu musabbixii reerkooda usoo qoray. waa dhab. khadar, inaad raad baan ku salaamay. beel waliba haddaba saasay u cabanaysaa, laakiin weli dhagahooda kamay daadegin xukuumadda jirtee talada haysa iyo cidda beenta u sheegaysa sacabka ka daba tumaysa, midna weli dhagaheeda umay daadegin. laakiin waxay iman doontaa inay indhahooduna arkaan dhagahooduna u daadegaan. waxay iman doontaa maalin ay meel ay kasoo qabtaan garan waayaan.
والله ما كنت أرتب بيل كستو أو سوماليان أو أن شيغان هاي ما أنت قانع بي تاقنتها وحي تاقنتها سومالي لان لو ذلي يهي إني سومالي لان نقط يو إني نين يا ودي نقط عبد المالك قال بنكون سلام لكن ما أنت بيل بيل كنت لون على سحرام وركاس هو صورة ماذا وركاس هو دماغ بوجا ولا لا باي شعبك ما أنت سلطان وحبك ما قريان وسيرير عنتين وحبك ما قريان أجاسيب وحبك ما قريان وحلو قاعد أنت ما إلى يهين ضد الشقية ظلم يقول لا لشقات يالا مركب ما أنت بيل وحك قريس ما شرتو وحكوت الله اسبت بادي مصبحي حكومة ديسة يا انت كوت هاجر سنة لهدف كأبا وحمان توت الله اسبت بادي نفت هذا نبت بادي دلك نبت بادي هذي ان يروح عقلي ان يروح عقلي هذي كوجرت هذي كله قوانك قوان هذا هبر بس كه وهوليه الله ذي نط مادي عبد الخالق قاعد بين عذرك السلام ما نقول استه حتى هبر بس كه وهوليه الله ذي نط ما وحلا سكوبي ما لي عربت ما أنت ولي ما الله كلك حيا مشرت حد كوا وح ينيل بوليس ما الله ما أنت لو كلك تجا مشرت إلى هبر سكوبي أنا عذب أنا نقول استه ينين يحنين تي ينين يتالكي ينين ولي ما به وحور على العرك طونا حقيقة ما أنت مرسه ومن عقل كتشرو وليبا أورا يصور بها شوي نقول حتى هلا بالبادي ما شرت ما شرتو إما كانت شعب كتقطو واحد أركسا بيالان أو قبي قيدو سي في لور ديسا مدوار بوحا وقرن قف بيشا كلا هبل هلك بوس كيسي قادة bal ummadan oo waxa u soo kalahay si Ilaahay baan ku dhaasheega dawa wax lala yaabo waa wax lala yaabo walaal yahay naftu markay halkan qulaan qurshaha soo gaadho toobadaba lagama aqbalo ayay dadkeenu oran jiray orceegaana intaana quraan qurshaha soo gaarin cadaaladda ku soo noqda haddii taa la idinka waayo wallaahi inaan hadhow toobadii la idinka aqbalin waxa maanta muuqata inay maanta ku dubaysa musabbiixii xukuumaddiisa oo xaq darro badan oo la soo urursaday iyo xaq darro iyo dulmi lagu heshiiyey wax uu socdaba waa ka mar uun duma maanta ay u eegtay markuu dumayey maanta ayay u eegtay markuu dumayey weliba maanta caqli aan ku kala soconana ma hayno wadda 82 sanaa dulmanaaba maanta baraarugsan oo ummadii kaloo dhan baa maanta baraarugtay 82 sano dulmanay iyo nin 82 sano xaq darro cunayay oo u bartayba inuu isagu xaq waxaan leeyahayba marka caqli maanta lagu kala soconaya ma jirto waxaa geesi balabsi barta iyo duqon miidaama abu dhexdooda dab ka qarxa maanta bartaasay maraysaa samir dambe oon sii samrayaana maanta dee meeshaba ma yaallo
dulqaadkii iyo samirkiiba way soo dhammaadeen. Dulqaadkii iyo samirkiiba maanta way soo dhammaadeen. Waxaan leeyahay cidda muuse biixii sacabka u tumaysa ee beenta u sheegaysa ee cadaalad darrada ku taageersan ee xaqa ummadda doonaysa waynu iskaranaynaa. Waa jeegaanta galbeed ayaan la hadlaya. War nin aan kuu furayn yuu kuu dhaamin. Nin aan kuu furayn yuu kuu dhaamin. War xukuumadda Muuse iyo isaguba midna kuma difaaci karayo. Cidda uu kaa horgeynayaana waa beelaha Soomaaliland ee dulman. War sheegaanay ummad xaqeedii doonaysa, cidda xaqooda ay sur taagta ee dulmis tiraahda ku difaaca, dee idinka ayaa dhibaatadaas ku geystay taa la socda. Hadday tahay jeegaan bari iyo hadday tahay mid galbeedba, qof xaqiisa doonaya qofka is hortaaga wadaa isdilay. Caqliga xumaantoodii weli waxbaa ka siyaasa oranaysa. Weli waxay taagan yihiin mataqaanaa 94 sheegaanta. Beri bay ummadda reer Soomaaliland oo dhan samaroon iyo harti iyo dee inta kale isaaqba ayay u adeegsadeen beesha garxajis. Weli sidii bay u haystaan caqli xumaantooda. Waxay kaga dhigtay shirkan garxajis iyo garxajis baa sidana. War bal dib isku eega maanta beelihii kale Soomaaliland maya. Maanta beelaha dulman oo dhammi waa xulufa haddaba. Malaa waa caqli laadihiine beelaha Soomaaliland oo dhammi waa xulufu ayaan jeegaanta ahayn. Xaqiiq baan idiin sheegay. Waxaan leeyahay maanta beelaha kale ee Soomaaliland haddaynu isku muruxsano reer Soomaaliland xaqdoon iyo xaqdiidku isku muruxsadaan jeegaanta xaqdiidka ah iyo jamhuuriga xaqdoonka ah hadday maanta isku muruxsadaan wax badan baa meel fog laga didiya. War ilmaada reyaalo weli reer Soomaaliland weli dalkaasi ilaalinaya jamhuuriga xaqdoonkii weli dalka u ilaashanaya. Weli waxaan idin leenahay war dalkaa inaga duminne si cadaalad wax moo qaybsana. Bal qof jeegaanta ah oo yidhaahda diyaar baan una inay cadaalad wax ku qaybsano, bal hala helo Soomaaliland, halaga helo taas. Laga heli maayo. Lagama yaabo in laga helo. Bal markaas markay sidaa tahay
dalkii Soomaaliland kee duminaya, kee Soomaaliland diida. Waxa Soomaaliland diida ka cadaalad darrada wada ee raba xaqa ummadda reer Soomaaliland inuu ku dulloolaado waa diir iyo aya xooman. Diirtina tiina dhaafta siiraan yahay ayaxina waa kan imika fadhiya. Waxaan leeyahay maanta reer Soomaaliland kii dal jeclaa iyo kii aan jeclaynba hortiina ayay maanta taalaa, hortiina ayay maanta ka muuqataa ka duminaya dalkii cadaalad darro wada iyo ka cadaalad doonkaaba. Waxaad la yaabaysaa dadka jeegaantu in xaaraan cunu wax ku cadaynaysa macal qofku wuxuu ka hadlaya ma eegaan mana garanayaanba wax kale kuu soo qorayaan moogta inaad riiban ureyd anagu doorashaba kamaanaan hadlahay. Doorasho waxa la yidhaha lagama hadlaya, cadaalad baa laga hadlayaa. Subxaan rag iyo dumar daf bay ku sooraayaan marka arkaan qof hadlayo. Haduu xukuumadda haduu wax kale meegan xukuumadda kelmadaasi maqlayaan moogta. Dabeedna waxa weeye waa difaacay, waa hayaa difaacay. Cadaalad baa loo baahan yahay dalkan. Cadaalad darradiisa ku hadlaynaa, dulmigaa laga hadlayaa, sidii cadaalad loo heli lahaaba laga hadlayaa. Qof kastana waa kuuda adigaagaa muxaafidka ah iska hadlaya iska difaacaya wax ayay u tahay inuu cadaalad helaa ay wanaagsan tahay. Qof kastaa wuxuu ku noolaadaa waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayana nololiba ma timaado. Bal intaaba soo kaliya fahma ma fahmi karaante. Yacni waa qof la yiduun umataadan waxay u qaylinaysa waxaa ah haysataan difaaca, waxaan ah haysataan bal ka war waa wax la yaaba, waxaan ay haystaan waxay u haystaan wax iyagu keligood ay leeyihiin maaha. Inaad waa wax dalkan shacbiga reer Soomaaliland wada leeyahay weeyaan, maaha wax cid gaari la timid wadanka, cid gaari waxay samaysatayna maaha. Reer Soomaaliland oo isku dhan baa qaran ka sir Soomaaliland sameeyey, xukuumadda Soomaaliland ay ka timid, dad bulshadii qaranka samaysay. Maanta hadday leedahay war cad si siman aynu waxu wada helo qofka ku ceebsanaya eele waa qalad hadalkaas, kaasaa dad wuliita. Cid kale oo wax kale raadinaysa ama saayid raadinaysa ama xumaan raadinaysa ma jirtaba. Runta aan ku wada hadalno qofka yidhaahda xaqaygii baan doonayaa baa la odhanayaa, qarannimadaa diidan tahay, nabadgelyadaa diidan tahay, xamar baa doonaysa, bal waxa lala bal bad kalaa la sii gelaya, taana ficil unbaa ku sii imanaya. Daba waxaan leeyahay ummaddii qarankan wada dhisatay reer Soomaaliland may ahayn laba beelood, beel keliyana may ahayn. Dhammaan reer Soomaaliland beelahoodao dhan baa isku tegay,
waxa ka soo dhex baxay qaranka Soomaaliland. Waa qaran loo siman yahay inuu noqdo, waa laga maarmaan. Wax kale cidna lagama rabo. Xoolaha indha deerana ma rabno, xoolaha oo maarna ma rabno. Cid kaloo rabtaana ma jirto oo qaylinaysa. Cid kastaaba waxay doonaysaa war dalka waa loo siman yahay wixii xaq ay u lahayd. Intaasi qofka cudur ku noqoto weligaaba ha bogsanin. Waxaan leeyahay Siciid oo kusoo qabanaya aflagaado iyo cay, waxaan leeyahay in joojiya qofka difaacaya xukuumadda waa soo qabanayaa, haysoo codsado, bal wuxuu markaa ku difaacayo ummadda reer Soomaaliland, ha u soo bandhigo. Waxaan leeyahay ummad waxaa jirta loo soo feeliyey ama loo soo diray in ay mar walba dulmi difaacaan, ama ummad xaqoodii rabta ay waddanka ka sheegtaan ama xukuumadda ka sheegtaan. Waxaan leeyahay kale cadaalad aan helo iyo ka dulmi ku difaacaya xukuumadda waxa ka dhow kale cadaalad aan helo. Xukuumadda talada haysa iyo ninkan meesha fadhiya Musabiixi, kuwa ku difaacaya dulmiga waa qaar aakhira u sii diraya, kuwa reernimada ku difaacaya waa qaar cadaynaya inuu Musabiixi qoys yahay, uu kasoo jeedo Juun iyo Koonfur iyo maxaan ku dhaha Gabiile. Taasaa ku cadaysa marka yacni ummaddii reer Soomaaliland oo dhan ka sheegtaan ay yidhahdeen annagaa difaacayna oo yaan lala hadlin, yaan wax la weydiinin. Maxaa markaa halkaa ka cad dee inuu mid qoys yahay baa ka cad oo uu reer u yahay madaxweyne. Haddii kale oy rabaan inuu ummad hogaamiyo, cadaalad iyo sinaan baan ka doonayaa, ha igu taageeraan oo ha igu raacaan, bal lama heli karo qof sheeganahoo yidhaahda ay cadaalad ha la helo, lama arki karo. Yacni waxay wada doonayaan waa dulmi, waa eex, waa qaraabakiil. Mid waliba wuxuu difaacayaa guri kasta lixda qofee joogaba lixdiba shaqaale yihiin oo ay weliba laba mushahar qaataan, mid waliba xaq darradaasu difaacaya. Hadda aanu xafada dheereen degan hel la yidhaahda Axmed Dhagax, waxaa kasoo shaqo taga dalkaa dhan, imika caasimada dhan ee joogo waxaa kasoo shaqo taga markii aanu tiro koobnay 76 qof. Saddex aqal oo Muusabiixi reerkooda ah ayaa ka shaqaala batay. Bal ka warama, bal marka cadaaladiin doonayna waa tii sinaatiin doonna. Foodira waan kusoo qabanaya, waan soo wada qabanaya, waa tii cadaaladiin doonayna. Saacadda haddii lala Soomaaliland waa dumaysa, raalli baan ka ahay in rag isbarta, raalli baan ka ahay inaan yar oo 4 mushahar qaato oo maalin dhan cadaalad darrada difaaca, inaanu toos inaan isku hor nimaadno Ilaahay baan ka baraya. Markaasay indhihiisu qaban doonaan, imika markaan waliba wax weydiiyo ayuu oranayaa laan gaabaarabaad,
maalinta laakiin wuxuu ogaan doonaa inaanan laangaab ahayn, inaan dheer noqon doono, ayuu maalinta ay ogaanaya, oo uu iqiri doonaa, oo uu ibaryi doonaa weliba. Waa la soo qabanaya haddaba, waayahay yaa u soo horreeya. Waxaa u soo horreeya Jamaal. Mid dulmi difaacaya iyo mid xaqudin raba oo soo wada qabanaya. Soo dhawow Jamaalow. Raadar Cabdu, aad baad wanaagsan tahay, aad iyo aad baan idin salaamay. Maqolada xukuumadda difaacitaa tahay mise kuwa xaqooda doonaya? Madaxweynaha waxaan anigu ahay, maxay ahayd nin aan xukuumaddana ma haysto anigu iyo shaqsi baa arkay, ma garata. Haye. Laakiin jeegaantaas ayaan arag, aniga aan kasoo horjeedaa jeegaantaas ay dhibtay dadka lagu tirinayana waana. Dadka jeegaanta lagu tirinayo? Haa, lagu tirinayana. Marka cadaalad darrada aad ka soo horjeedaa ay sameynayaan? Horta wax cadaalad darro riyaadaya nin qaadanaya oo maskaxdiisa gelaya oo wax lagu qaybsan karo ama wax ku dhismayaan oo wixii tii hore ku burburay cadaalad darro. Waan gartay. Laakiin miyaysan ka wanaagsanayn wadadee u marnaa, wadadee u marnaa cadaaladda sidee loo keeni karaa? Haye. Cadaalad ma reer baa dooni karaa? Mise reer Soomaaliland oo dhan baa cadaaladii dooni karaa? Waan gartay. Cadaalad haddii reer keeni karo, inaad reer ma keeni karo cadaalado, reer hadduu keeni karayo horaa loo keeni lahaa. Ma u sheegtay adigu beeshaada? anigu beeshaydan shaqsi baan ka hoo waan u sheegay badida qofkaad aragtaana cadaalad darro inay meesha ka jirto waynu ognahay. Haddaynu beesha innaga iska day beesha dhexe markii nalagu tilmaamayo, innagiiba halkaa taagan kuwii kalena halkay joogaan ma isweydiisa? Haye. Haddaba beeshii dhexeena ayaa cabanaysa, Waan gartay. dadkii kalena xaggay joogaan ma isweydiisa halkay joogaan? Ma dhowaddii meesha joogaan? Haye. Hadama garad Haye. marka cadaalad fikirka shaqsu qof walba waxbaa kasoo maaxda. Haye. Garxaajisna shirkan dee shiriirbaa ka horreeya inaad ar Haye. Adu ma dalkaa joogtaa mise dibadda? anigu dibaddan joogaa, dalkana waa ka horreeya. Qof walba dee kulli halkiisu siyaasiyo dusha kala socdaa kowdhi. Adu dibaddaa joogtaa? Haa. Kurtabiishanka weli xisbiga kulmiye markuu ololaha ku jiray baa bixisay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Weli kurtabiishan lacagta lasoo ururiyo ee qaaraanka ah weli xisbiga kulmiye ma ku dartay? Wallaahi billaahi tallaahi siilaayaanan ku darsan. Adna waxaad ka sheekaynaysaa anoo uli beeshiis kasoo jeeda, adna waxaad ka sheekaynaysaa Muuse iyo kulmiye iyo xisbi iyo inaan qaaraan ka bixiyo weli iyo bille iyo tolaya toad ka dhaarisa kow. Ma si fiican Waa ta koowaade inaad meeshan jeegaanta magac baa ka horreeyey, dhab libaax baa ka horreysay. Dhab libaax baa waxay dhashay jeegaantii, jeegaantana waxay dhalay doontaa iyana mid kaloo ka duwan. Waayag wuxuu waa wax waa wax wada socda, maskaxda dib u baadh, taariikhdana dib u baadh. Dhab libaax horta ayaa kaa dhexgalay Jamaalow, intay beeri shirtay dhab libaax kuma dhawaaqin. In yaraan kaa dhexgalo dhab libaax dalkii baan joogay. Hal shaksiya afkiisa ka yidhi laakiin kumay dhawaaqin beel shirtay oo salaadiin labada gacmood isku qaaday ma jirto. Beeshaa tirina markaa ninka yidhi wasiir buu ahaa, beeshiisuna talada dalka dee may hayba, riyaala talada dalka markaa hayay. Inaad si fiican waa mahadsan tahay. Markaa magaca lahaana magacu qofu ku baxaya, tanna inaad markii lalahaa jeegaan baa baxday, tan ka horumaynaan maqal. Oo waxaa la leeyahay siilaaya jeegaanta ku fadhiyey cid aynu ka maqalayna may jirin, laakiin wax xeersan bahay sooma haye yaa kashifay beeshana kashiftay dee waxaan soo bandhigtay iyadoo ka warwa qabta in ay soo bixi doonaan oo kasii fikiraysa sababta loogu wareejiyay siilaaya isagoo muddadiisu u harsan tahay. Mise galbeedka barigaana barigaad kasoo jeedaa? Haa, markaa waxay ka fikirayeen sidee siilaaya u wareejiyay, macquul ma aha.
shilay maadaama uu rajeeyey waxba og yahay oo kulli waxba og yahay bal dee bal muuse iminka ma afartii idin ku toban wareejinayaa heshiiskii? qayliya marka qayladay dhigayeen wax qaadan kara may ahayn. Habar jecel ha ka guurto, hargeysa ma soo geli karto, wixii aflagaada dhacayay, wixii ay dhacaysay, innagii golada habar yuris baan dad isku xignaa oo weligii isku deegaan nahay oo dagaal naga dhexeeyo, weli aflagaadada inoo geysteen, weli cid aan maxay ahayd inoo geystay ma jirto, ama ay halkaa naga gaadhay. Haye. Marka niyow meesha waxaa jirta waa la wada degan yahay, waxaana way isu geysanay alxamdulillah. Maanta waxaynu ka fikiraynaa waa cadaalad, waxaynu soo Haye. maraynaa waad ogta, Haye. maadaama cadaalad raggu ma foga. Hadii cadaalad, hadii la isku afkarto war aynu cadaalad doonno, maaha inaad beeshaada u fikirtaa, ana maaha inaan beeshayda u fikiro, waa inaynu waxaanku tala guud ka fikirnaayo war maxaa ina deeqi karaa, oo beeshii bari iyo tii galbeed iyo ina waa kan Ma dhexaha. ku dhaqmaysaa beeshaad ka soo jeeday habar jecla iyo beesha Sacad Muuse Galbeed? Ma ku dhaqmayaan maxaa Soomaaliland iyo beelaheeda wada deeqa ee walaalo lagu noqon kara ama dalku ku hagaagi kara? waniyow horta nin herbarayaan ahay galbeed, ma in muddo badan oo imika intii siyaasadda dadku kale ka socotay baan dusha kala yar qabsaday. Marka niyow waxaad moodaa in bari iyo galbeed yar kale dabeecad duwan yihiin, ايه waxay xagga dhaqan kare ku yar kala duwan yihiin baad moodaa xoogaa wax yar. waayo beesha bari ama habeen yunus ahaato ama dhub ahaanta ahaato ama habar jecla ahaato ama wixii bari xigaa, waxyaalaha ay ka xishoodaan baa jira ايه oo او ما هاي aan كحش صوت انا مكان دلك اه سومالي بقى انت وحي اوغو بدنا وحي يبسي بابا باشا حكومة السيرايي السيرايي ما نوني باركة صوت شي داهين iraar waxna waa wax siyaasad ku jira oo ka hadalkeeda leh, waxna waa wax lala soo fadhiisto fagaaraha oo laysla soo taago. War anigu reer Hebel ah, haddaan ahay reer Hebel iyo haddaanu nahay sidaas, shirka jeegaanta ayaa qabtay beesha habar jeela qabatay oo kusoo casuuntay beesha Sacad Muuse Suldaankiini guud iyo Suldaankii guud ee Sacad Muuse isku gacan qaaday. shirkaasi shir waxa ahayd maaha, waa shir siyaasadeysan buu ahaa, jambal la isdhigayo oo laysu dhigay bay ahayd. taasi wax habar jecla isku raacsantahay inay ma ahayn, habar jeclana ma raaci karto, hal meel ma noqon karto, waa oo imika hal meel burcamarkii la joogay naadir markii kuma burcamarka la guuri joogay oo karto. lala socday suuqa umadda bariga kale markaad tagto inaar waxnu waa xisbiyo in odayaashii anu nin carab siyaasadda aan ahay suuqa bariga tagi waxaan arkay beesha habar jeclo waxaa isku lahayd codkaad nin habar yoo isa siinaysa waxa xabad kugu dhacaysa. yar waxna waa majority, waxna waa minority, ايه waxna ما waa كلي majority. قفكي كلي عقلي قبا قفكي وعلى عقلي يار مد أدو يار عافمات دب قبانا أبو وحا لغا بلي يابا مرحب قربها لغا هلو لكن تلك اللي قمه هلين يار رجي قفكي عقلي قبا عقلي جيس سليم يا هاي. وحن نقوره سا أنا وحقيه هالنين ماها حل ee dhegeyso dadkan kula degan ee wax kula qaybsan ee kula degan wadankana waxay ku yaqaanaan beesha dhexo, hal qof bay ku yaqaanaan. ama aynu haye iskala gurno, ama aynu si kala gurno, ama aynu isriixno, ama aynu wax isku qabsanno, dhub imika ahaantan amar hal qof xaasil bay ku soo yaqaan. duuduu cadaalad in miiska cadaalada oo saabiqay bisa xaqa dalkan lagu qaybsado oo loo sinaado miiska wada hadalka ma soo fadhiisanaysaan habar jecla iyo habar awal iyo jeeganay warayaar anaa nabad kaa jecel, anaa dal dalkaygii jecel, ma anaa miiska wada dad hadalka dawa ma qaba, soo fadhiisanaysaan diyaar baanu ahay. wax aan dan guud qofkii dan guud wada diyaar, maal iyo adduun ma wax in aan looga cadaalad la baahnayn, helaa la wadaa in cadaalad dalka la helo. in Soomaaliland uu cadaalad la noqdo helo, in dalka Soomaaliland noqdo dal loo sameeyay hay baa la rabaa dal loo taas sameeyay noo marka diyaarti taa diyaar baanu ahay. waa marka beelsha wadankan wada degani warma dhibaankii baa jira, sabaroonti baa joogta, dhubaanti bay nala jooga, daarood oo dhan baa qaybtoodii doonaya. maya ayuu mee Soomaaliland baa kuu arab marka mee Soomaaliland ku dhahdo kuraa beelaha Soomaaliland waxa la rabaa inay dalkan u sinaadaan waa dhammaan Soomaaliland oo dhan baa da inaan cadaaladu markan maanta anigu qawado inaan cadaaladda raadiyaa, oo anigu aan idhaahdo cadaalad qasab ha la helo, waa marka aniga xanuunkii gaadha ma wanaagsana. ee waxa wanaagsan iyadoo dadku xanuunku u wada hayaa,
لكن وين عدالة دوني سماها عدالة كلجا دوني سوى عدالة في سومالا دوني أنا ديار بنا أنا كمان أنا كل جيبه دوني يا كمان أنا بيش عربي وكل يوم حلاص يو بيش جرح تسلس يو واحد كل سيدي سومالي لأن إنه نقود دلو سمية هاي أيام كل هاي هذا الكل تعمل حاضر هذيك بنا هلية. السلام عليكم يلا ورحمة الله قوي وبركاته. يا أهلا وسهلا حاضر مرحبا بنا ديار مرحبا بنا مهتسني الشمال مهتسني. فوزيرة فوزيرة ما هلاي وسكت هلاي سعيد هاي بصو عصته ما هي عصقاقي. السلام عليكم. عليكم السلام. والله هلو عبد القادر سامع. يا سيفي عمكم مغلي يا موضوع. سيفي عمكم مغلي يا موضوع. أنا والله صعدة كوري. هيا وررت سعيد وقت صوتك وحا كمل مريش خير بلاد بلاد تشيغان كوشيغستان كمل كوري. هاي ما برقة مستقل البيت أعطينا نروح قلبات باني قلبات وحط هاي لسعد مصاه. ها اوكي سؤال بك ويديني يا هاي اقا سمياشي وسارده وسارده هو حويا هي مركز لا يسكدر وساردها قرياشة هاي لها دولية واحد نقضيشان يا فرطن حبنوض هاي شنو يا فرتن أقاسمي هاي دلك سومالي يعني أنت بيلود كوكوبين هاي ودوكتها هاي ليه يلا وعطن أقاسمي أي بيش ينو هاي سطح هاي أنت عدالة ما دواركتها مسوي عدالة ضرو واللي هو عدالة درا هذه وين كوري هي أورت إيج ما أنت موسى مجعبي مثلا أنت سلاي مجعبي قسميش والله بيكلينو إمك أنت موسى مجعبي تطبيق قسموية لا يا أروح أنكه الله يا مسكب كطلق ما استبقى هوا صحو عندي دون عندي دون طهام عوض لكن حكومته تي هو رها هي كمان تهيا واسكو وحوا ميل أمبا أي أمبا تتكن حلو أمبا وضحيا ما كان أروح شيء يا شر يا فرتك أجاسمي تشريبا كشيء يا طلق أي اللي حي لما انا تهل شنو بيلا افرض طاي وحاس وخلط وخلط هارو دعاي موسى نولي موسحين هل كو كسيح لانا وحبك سكرني كوري هي ارتتاو دو والو خلديو ما انت عمد لتمال لون وقرابيسو هي لكن ما تدمرت مده ان بلا سمالا اردن ان عدالة واجب ها قاسم يا شباب القاعة هي يا سمياش ادو وسير حلبان وحكستا هي لكن دينا بالكلية تعبطه ما لقى ها وناكسني ليش مركز هذا العمل السنة هذا العمل سويتي؟ تبقى شكر بشر ركا قبصاني صح يعني كل جيت سمع لعنده ما تلمني اسمك يمسك شرب قبيش هبر أول قبصت باش هور اول ها ما كان مشتر سياسة مسشر الشد رقم شيء صادو اسمك هو ظال ما قبصت بيش ساعة نص أوقف أوقف دنيا ستها الدعاء مجري انت بشر سياسات ما هي وشريك محامر كاعدقا انت التلاتة هيسين لبضي حكومة دو دي اسكي قدن بيه وقلنا انا يستطيع انا ما كل ميه انت اس لبا شربات قبصتي بيشك رح يسنا حال شربات قبصتي محامر كاعدقا كودي كتصي كان حكي سلابوها دعوة إن دموة ذاك وان يوتيوبها كوري
maya kaas wuxuu ahaa habar yuris laakiin garxajis baan kuuray. waa saxay dhegeyso imika arab shaqs xaq saadu kuma sab jeedin abti ashak horta waa doctor dow maanta arabiga garxajis ka dulman arba maanta dulman hadii dowladda muuse la eego haye weli ma ka maqasha arab oo leh qarnimada Soomaaliland waan ka noqonna iyagaba kamaan maqal iyaga ilaahay kamaan ha war inaad ruuxa social media dhex buux iyaga maan ahayn cuqdada iyo kamaan doorashadii maqal la doorashay walu doorasho lagu kala waxaan ka beddiyay maqlay anaa ku sheegaya soorul ma hayaa dooreysa kama qasha ha wax Soomaaliland u tana hay laba waxaan anuu ilmo caruur yaryar oo Facebookyada ku jirta ma qiimeynaya waxaan qiimeynayaa labada reer garxajis iyo jeegaan baan weliba isna dhigaya oo laba qabiila isug maya labadii shir ee kugu dambeeya soo qaadanaya shirka beesha garxajis waxa ka soo baxay waxaanu rabnaa Soomaaliland loo siman yahay iyo in cadaalad wax loo qaybsado shirkii burcana waxaa ka soo qoryaalaa shirkii ka bacay bariga burco waxaa ka soo baxay waxaynu nahay jeegaan dalka xukuumadiisana waynu isku dhiidhiibaynaa maantana idinkaan idinku wareejinay berina haddaanu nahay beesha war jeclaan ayaa nagu wareejinaysaan oo ay labadii suldaan ee guud isku gacan qaadeen ceebta ka xun Soomaaliland oo madaxweynihii dhammaa ee dalku uu shirkii jeegaanta ka qayb galu saa u qosliyay siiraayo u dhex fadhiyay maarkiisa oo shirka soo khald buu ah ee laakiin ag sugata jeegaanta dow wada marka jeegaan ku afgan heshiinay point horta walaa isugu abti marka jeegaan ku heshiinaysan yaa loo heshiinay waxa loo heshiinay dhammaan beelaha kale ee Soomaaliland oo dhan in talada idinku aad isku dhiibatan cid kale wadanka aanay ka talin baa go'aan cad ku soo saartay beesha garxajisna waxay go'aan cad ku soo saartay in saamiga dalka Soomaaliland si siman loo qaybsado oo Soomaaliland la wada leeyahay la helo bay soo saareen marka labadaa kee dalka kee fog ee burburka dalka wadii Soomaaliland burburkeeda horta eeg shirkan aad tiri jeegaan baa qabsatay سعيد هيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم هذا بكون سلام عليكم السلام هذا بكون سلام يا سعيد هيبة احنا الوقت سلام وحن كلها يا هاي هذا اللي يقولنا انا مدير وقت سوق بني اسرائيل هذا الغد الماضي وعكرت ايه الصباح ايه وان عد بان قادنا نكو ما ترى كل هذا اليوم وين نقضي نقضي عشي دع اللي باح مرتبة كل شريان ما يفهمت هيه أنكو واحد مبدأ من السنة وحي خيامة كنت خيامة كصو نقطة هيه ماشي أنا واحد قري عارضي أهين كما الصعون أيو هيه إمك واحد صوصة فعلنا قبل الذي أنت أقوم هبسن تهاي السناق يصول با حبو أبي يلي منو هيه عندنا أنكو سمعنا لنا ما قرن هنا هيه بيانكي رسمي جاي بطلع نوا تمان تصور مدفع حصول دي الشيغانتا هيه أنو قرام ما يتشيغانتا واحا أوها راي ملك استنى كصو حدني دي بوالنا كإريني حلنك هودنا كتورني سفاردي سو توبينا كصو حدني أيضا ما نكصو دوبني كيف هذا كون نحت الله عني واحا أوها راي أو كلي أنو قرام ما يو مركا واحا يمكن نقول السائن الهبينو بيلاها السومال لان أو دان ما يقرأت ايه الى هوبينو بلا تاسنو وين كان برنامج كلا بعد نقل انه ما قرات اي ايه كستب قعنتي سو والله حكو قاتو ادنا مو بهني ذا هلك المالك ستب لايف وسو قشد وعد هذا الشيء ودد كان لا سو ضد فارقه وضد الحشونين وضد الجاهلين وقوم اله نعي رسول كيسا ايه حتى على كي توحيد كيار كحشو واي انا كنا لا ايه نفلو ما هينو ايه سيدا على عليان هبر جعلان ليدين من لمدينا مقلان سال لغو تشرشرايا لغو قبايا او سوقان لغا دقاي ايه ما دب الركاس يدا انكو دي ما ما مش مقلان سا ما توسنا ميريها ما قلت ايه وايو وحبان حيرينا ما فهمتي ايه وعدو ابي المينو ايه كان هادلا يا امي كاس شايقا صدي صدق صدق السركال اسلم كمير دي من مركي هادلا يا دب كانوا ما يصور
meelay degan yihiin waa la garanayaa, waxa gartay soomaa waa garsan. Marka anigu already iyaguna webi kale joogaan, aniguna webi kale joogna, webigan joogna waxaan u aragnay dadkani fojiri ku yimaadeen, wada fojiri agasa soomaa dad wada fojiriya, ma fahmi dad wada fojiriya oo xaaraan ku nool oo bakhti ku nool oo saqajaanimo ku nool oo aan xishoonaynin ya walaal lama agdegnaanin xabada caaradeedu ma ku xalayna lagamgarasaluqadan ma fahmta idinkuna qalbaladiina waxaad u fartaa sudaan cumar sudaankii arab saaxiibkay ma fahmta ka danaysta meeshan somalilantii la bartay maaha mascido waxaa la rabaa adigu maxaad u soo dagaalamaysa adigu waxaan ka daawaday ee salaamta cajaladihii adigu ku dhisita ma garatay somalilan somalilan la wada leeyahay haddii la waayo waxa imanaysa in la kala yeelanayo gobolka sanaag baana kaalaya anugu imanaya waa caara ka xukume maamul sheegaan horta culimmadan lasoo dirayaan iyo usoo dirayaan usoo socda maxay intii fawaaxishkii meesha ka socda u hadli waayeen intii toddobadii sane siilaayo joogay maxay culimmadan u hadli waayeen ee soo yacaya ee kusoo socda magaraasa sanaag maxay wax ka qaban waaye fowdada dalka ka jirta bow amarkii waaba dhiibe horedi waa la hayaa ma ka naxinna waa wadaadee ayun baa la odhanaya fitashru fi sabiil illahi tacaala nin kastaba meeshii waay sacid waay waay marka waxa weeye inaadeelo anigu aad ba kusoo salaamayaa fodiro kuma haya weli inta ka yar baxdo kusoo noqoy soo qabso hala salaam calaykum calaykum salaam cabdi xakiim waan ku salaamin adeer waxoogaa waa kulay soo qabay caadi weeye sugay waan gartay soo dhowow inaadeer anigu horta mahi kuwan xukumadda difaacaya waxaas aniga horta xukumadda wax weyn baan ka tirsanay haddana anigu anigu horta waxaan degan xaafada oktoobar eedha ma garatay saasay tahay ilaa xukumaddii siraayo inan aan walaalanahay ba hadda meesha ku dhimatay waxaana u dhimatay dowladdaa kulmiye ayaa dishay ma garatay sababta u dishayna waxay tahay inan taa yar iyadoo afar jir baa xanuun baa ku dhacay il baa ku dhacday inantii markaa iyadoo yar baa la yidhi xusbitaal dabadda ahna loo geeyo fiisaha iyo wax walba lacagtii xusbitaalka waxa ku baxaya baa nagaa dhiibina gacanteeda ka dhiibina wasaarad kasta way tageen marka lagu yidhaahdo xaafadee baa degintihiin dhahdan oktoobar baan degin ayaa la yidhahda waydiin soo jawaabaynaaye orda iska taga reedio argeesay tageen waxaan ku ihi telefishinka laga duubay mid kasta markaasa looga duubo waxaa la gelinayaa stoorka la gashanaya ma garatay waan gartay markii saa la yidhaahdo reerkii waxaan ku ihi one week bay dhegeysanayaan magarasa radiogu iyo telefishinka in laga soo daayay waxaasoo waxba way qaban waayeen inantii siday usocotay ardisa baa la geeyay xusbitaal ardisasubuucii dhaweytay meesha ku dhimatay ma garanaysaa sagaal sano ayay meesha ku xanuunsanaysay inaadeer ma garatay horta anugu taasaan ka tirsanayaa kii sheegaana waddanka ku arkana madaxaan ka tuuganay wallahi been kuma sheegayo waddankaulaabanaywadankamameeshan waxaan ku ihi inaadeer aan ku dhamaya meeshan waxaan ku ihi kana kule ma garanaysaa dadkani qabyaalada u shirayeen waxaan war waxay u shirayeen waxa la yidhi somaliland dadka ku nool oo dhan si magaranaysa cadaalada waxa lagu siiyo qabiilka soo dega inay magaranaysa waddanka magaranaysa la wada leeyahay wada yeeshaan magaranaysa wixii xukuna magaranaysa iyo kuraasta kale magaranaysa la kala qaybsado si cadaalada taas ayaa loo shiraayay ma garatay marka inaan kiira halkan lahaa magaranaysa waa somaalidiid garxajis magaranaysa somaalidiid maahe waxaan ku ihi dulcad baa laidinga dheere dulcad meesha kasoo jeedeen baa laidku celinaya dhe oromaadkiin si fiican meeshan waxa waxaa dhahaya inta xalaasha ee waddanka u halgantay ba waxaa dhahayaba garxajis iyo arab baa waddankan u halgamay iyo somaroon iyo waxaan ku ihi dhulbahanta laftiisa wuu halgamay ma garan dadkii xaqa u lahaa baa le ee usoo dhintay waxaan ku ihi awiyaashood meesha ay ku dhinteen ilaa haddana waxaan ku ihi abayaashood ay dhaawac yihiin ayaa waddanka jooga dhow xaq u leh marka waxaan u sheegayaa nacas ka xun ee hadda iska xantatacayay waddanka adigu ma lihide waa lagaa leeyahay baan leeyahay ma garatay dadkuna waa badan yahay cabdixakiin noo soo gaabay haye naader waan ku salaamaya naader sidoo kale dulmigii iyo cadaalad darada isaga mid usii gaara ayaaba usii dheeray
الو، السلام عليكم. عليكم السلام، فرحان وصلو. والله واسات هاي. اديات بلفي على هاي سودو وح لقى الله يا وعدالة تخذ الصومال لان حريصي يبر دفاعية والله عدالة تخذ يبر شبه عدالة والله هرتا يعني والله لو عدالة درر هرتا سومالا نويج تمام فانت هي يعني عدالة أنا درر قبل انت كسول وحو يعني شدة انا قول كسول بانقص كده تمام فانت قبل كسول سودو انت عدالة درر تشاقان توتن كوها سوانو كده تمام فانت وان قرصي بلسان وحان على الله عدى عدالة در هذا كو هرت أنا جاي نقبل عوطي عدالة در نلولي وفات وان لأن أقول قرصي كسور لأن يكون هذا ما تكرتين والحمد لله ده وحوي إنه بيش أنا وحوي هرت ساق كيف أنا وحنا سكننا قانا إنه ما كعربي إنه ما كعرجيز هي سودو او هي كسعو هذا ما تكرنا رجعتين وحوي يعني عدالة در هذا إنه يكون عرقتين والحمد لله وحنا نور عدالة در هذا إنه سكدل قادنا إنه وحوي يعني هرت غير غوي وصلنا هاي وحنا نو حلالنا يعني وصلنا ايه أضيب على سكون غضب ايه مركز ساس عن لا يعني نو كان تاريخ طن كان نو كان وحوي يعني شجعت وتاريخ طن تاريخ مريب كلي يعني نقرن ماي ايه ما تنهي روح مر يعني دهان وحوي يعني قبله إني بقول بالقدوني بقول هراد بالقدوني يعني ايه نقرن ماي جوارد هورت وراكي أنا قرر ما يقعد هرجع عنك بقول كب حنا يا هاي يا يقعد وين ساعة يا نصه أركه هو وحنا كله هل كنت وين اسكا كاشرنا او انوني عربان هاي واسكا كاشرنا ظلمي يا عاد عبد الله انو دين عقو سو ودي جيد ما انت عيد والله لما هو باضي انو عيدنا حق دره كما ربنا وحا كل ايه اي ربنا طرف بريغا يا طرف قلبيات كا انت او دحايس دمان بيلها ري سوماليا كا او قلبيديه كا او بريايا waxaan leenahay dalkan way wada leeyihiin sisiman saamigiisa ha loo qaybsado dhib iyo هذا وين dheesihiisaba هذا وين أو دولكو halka وحوي يرتد وينو دولكو iska كاشرين هذا وين ربك هذا وين وحوي هدي وين قرن عدالة وايان درها هدي قرن وايان ان سيسيمان wax loo qaybsado oo cadaalada iyaga ayaa cirka roob ku og indhahooda ayaa wax la tusi doona بين ما هو بين ما مرقب حالا ان عدالة درها ان مركو هرقل لي حد هذا ان اوبرا من وحوي والحمد لله وحوي مركو ان ما كاستي انت عدالة درها ان اوبرا ومشي ايش يمكن داونا لان سمعت بغا برير عبد لحي لا تحاتري شني افرتن مئة تري ويا مساردو شوف لحي لا تكمل بحال غير وضع هذا الا نقول اشياء هو عدالة ترى هذا كور وعدالة اسلم تخرج شلو عدالة ترى كنت قال لهم السويه ورب وبين ما انت وحو يعني مقرب كسي انا تنا صح انت شلو خلط هاي وين انت تسمح لك وخلط انا محس انا كوس احسنتها الحمد لله ما انت تقدر مقرن او إن شاء الله إن شاء الله دين عبير يقول سوى تشيدنا مرة وطول بقاضي المينو inagu aan wadiigna daadinayn dhiig islaam waa xaaraan dhiiggeennu wax weeyaan dhiig soomaalida daadin inagaan daadinayn wax weyn haddana jeegaan inagu kalifin hadii jeegaan inagu kalifna oo dhiiggoogu way naga xaaraan kiinu waa ka xaaraan wax weeyaan dad islaam inahay dad diin la inahay dad diin ku dhashay inahay ka oo ka oo dad diin ka soo jeeday inaba faad laakiin hadda diinta laftigeedu waxa ku tiri dulmiga waa inaad diid diidaa oo cadaalad darrada aad diidaa oo xaq darrada aad diidaa waxa diintu ku fartay inaad xaq u fiiliso أو واسح أو واسح عمدة أو وحويان تا وحويان واسح وين وحويان دين تا وحويان حين وين فرصها إن إنه عدالة هذا عدالة هذا أدو استول مديد حتى وحويان ودم بالله بعد ما فهمت دول مجادو وحولاتي مركب ماشي نيكا إثيوبيا كا أوروبيا أنا لقيت دويني ماشي نيكا إن سومالي أنا ليا وحوي وعد حرانا وعد قرمي هو ما حسن دول قادرنا واحنا لو دول قاضنا يا ما وطن سياسة كان ولا سكوها أو سياسات ولا وطن كان سكوهية وحول هذا ما انت هذا ما تو واحد وده كان واحد شو هذا ما تو وده كشرم اللي كان شو ولا هو وحول تربيو كل عاطي اسكم قل كشرم هذا أنا ما تو وحول ده تو ده كرتين وده كل على وحول وده قبص ده واستلم ايه واسبابيا هو فيها في سكرد جان هذا أنا ما تو وحول يعني ايه أقصيس مية قانون ايه وكل يعني كأو وضي كأو كأو نخنامي سو وحول يعني وهبي ايه كورا في ولا سو كشرم ده واقفه وحولكم مش قصص بدنك سو هرمرن لها ودنك السوق وحب هالقين لا إنه أنا وحوي يا محمد سوي تاجن هاي ناي وحمد تاجن هاي سجاشين مية دي من تاجن هاي ما شاء الله مرة لو تكون يستوي توانك ايه
marka uu waxaan lahaa wax weeyaan waxaan lahaa cadaalad waddanka lagu maamulo, cadaalad wixii dhacay dhace, wixii baalkaya dhacay, inta odayaal iyo wax la isugu gabi jiray wax tagay inta laga baalkaynayo waa kartay. Wadanka uu cadaaladda lagu soo celiyo insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ma taawil ka midoobina waa ka wada soconaynaa inaynu sidaynu cadaaladdu fiid lahayd insha Allah bilmillaahi kamaada aad baan ku salaamaya Farxaan. عليكم السلام يوسف عثمان عبد الرزاق رمانتي وسلامتي عبد الله قريت عبد الله قولت رغمها يوم قصوق بطي واي هاي فوزي يرى حاكو هلاي دي فوزي يرى سوق بصو سعاد سلطان وانكو سوق بطي وحاكا عيلته ما هذا حيس كمتيد